السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله واحد بلاونا وعشرين كومات يعني عوانك سوى هاردوير and software. هاردوير is software مركين ولان هاي يعني وحنو قد شدنا كمبيوتر كومبوننت يسكيز وقميمسن أو هاردوير إيه software مركا إياق وحيهين إيه نوع يدو دائيو ناركين عشرين كومات وجلالا مركا هاردوير مركان لاي هاي أما ملانا وحن شدنا وكلمة لأنو استعمالنا يعني physical components كا computer system كلها تسأل هان يعني وحكم ذي keyboard كي mouse monitor printer كواسا كمذا أو يعني تسأل هان نوصل قانا كنا hardware كو كذا بقى وإحنا قن كلا يعني دور قيبوت سانو أرجنا keyboard كواسا كمذا تسأل هاش يعني components كيس marka hardware-ku waxaanu qaybinaynaa oo laba midba noqonaya hardware-ku external oo internal mid dibadda ama mid gudaha labadaas mid weyn hadaba aanu u nimaadnaa hadda software-ki software-ki sababta waa kelmad aanu ku qeexayna programs-ka controller computer system-ka marka hadduu kala bixi doonaa seenu xagga ku arkayna waa laba nooc labada nooc waxa weeye application iyo system application software or application programs كي إنه أركب تونا قار كمية هي system software أو كوا basic أساس كوا مركب أقول سلو باي مركب أقول سلو باي وي هاي تسالة هذا هو حنو قار كتونا بيجس كصوص على يسورة دورة هدو إنه أركبنا الحاجة كلها عوان كأنه واحد نسي سعدا and hardware no two categories yeah or external and internal marka external ku waxaan iyaguna ku kala saari doonaa input devices or and devices ki computer ku wax ku shubaya gudiisa wax geenaya output ku wax ka soo saaraya printer ki wax ka mid yahay and so kale storage or hard disk ki ka mid yahay iyaguna waa and external oo dibadda ayad wax ku keysan kartaa oo hard disk banaanka aad dhiganaysaa ayaad jirtaa oo casharada waxaad baantay baad ku shuban karto xagga kale waxaynu tusayaa internal hardware waxaa ka mid noqon kara motherboard oo motherboardku soo gebi ahaanba waa ka ugu muhiimsan sagxadda ama asalka u ah waxaan oo dhan ramkan iyada ayaad ku dul xidhaysaa oo xagga systemka CPU ga wala ra central processing unit kaas ay waxaan odhanay kooda xidmaya marka motherboard ka wana arkana dabcan sawirkeeda iyo in ay waxaan odhanay iyada ay u tahay fad kooda xidmaya random memory wa in ka shaashada waxa noo yaala keeno ogolaanaya in isticmaalo memory gan wa isaga oo waxa xusanaya waxa hadda jira ee aad isticmaalaysa isaga ku haynaya kulba inta aad isticmaalayso aad kombiyuutarkaaga baantahay xaggan baa lagu soo dhigay read only memory kaas waxa weeye isagu wuxuu inta badan qaabilsan yahay saacadda daydka waxyaabahaas inuu xasuusnaado oo kombiyuutarku uu ka warayo saacaddiisa iyo daydkiisa video cards baa jira video cards marka ayagu waxay aad fogyihiin inaad videoga aad daawan karto oda applicationki videoga markaad furto aad ku daawan karto video iyaga ku ogolaanaya sound cards kuna inaad codka maqasho wax ku ogolaanaya waa iyaga xagga kale internet storage devices ki waxaa kamid a hard disk iyo saan soo sheegnay iyaduna waxay ku kaydinaysaa wixii macluumaad aad u baahantay kombiyuutarka ku jira aad ku shubato xagga aad ku safgaraysanayso waa iyada ee ku haynaysa marka haddaynu eegno application software software-ka waxaanu labo kala baxaa marka waxa application software waa maxay application software hadan aan eegno waxa way application software programs that allow the user to do specific tasks program kasta oo ku oggolaanaya inaad hawl qabato oo hawshaas ay ku fududaato waxaanu leenahay waa application software marka tusaaleyaal waxaa ka mid ah word-ka word processor ayaa ka mid ah word-ku dabcan waxaa iskale shirkadda
كانوا كل يوم ما هو كل هالشيء لكن كان تسالا بس وقاعدين نروح نقطع أنا مايكروسوفت أبليكيشن هذا إسكال هذا مركب وورد بروسيس على ياجرا أو أبليكيشن وحيا بعض كو قبان كرتو حكم إذا إناد إس سي جي أدكو قران كرتو ريبورت إناد كو ديانين كرتو كيبورد كذا استعمالين أو قرال كي أدكو قران كرتو أدكو بيان كرتو أدكو قرال كي ديليت كو سمين كرتو فورمات أدكو سمين كرتو قرال كي قاب كذرب تورال كي أد قاب كذرب تاو ديك كرتو أوكي تسال هاو حد أبور كرتو قرال بات سمين كرتو وده بيت كرين كرتو سيف كرين أسا مالبوليتين تكست تكستي إناد قاب كذرب تاو كدكتو ee samayn karta koobi iyo passport isticmaalaysa oo waxay baqaro uma baahni inaad dib u qorto haddaad yacni waxaa si kugu soo noqonaya dib uma qorisa mar labaad koobi passport siinaysa marka waxaan weydiiyey uma baahnid inaad tusaale ahaan waxaad qortay aad mar kale dib u qortid kaliya waxaad siinaysa maxay koobi and passport oo functionkaas uu ku leeyahay hawshaasi inuu ku qabto ayuu leeyahay spell checker dispatcher iyo thesaurus نوع سينينيمز كوسي كلمة تن كلمة لا معنى نو خلط كلمة هذا هنجد هذا خلطه وكاسه and importing photos صورة ده إن أتصور حق لينك تي إيميج هذا into a structured page format وقاب يعني بيج كي بيج كي ودي أرسل عادي وأنا أتمل كده كرتو وتصور كي أقرأ لك أسرع عن كرتو يكون كلامي يعني. translation into the language وحسوا كلا وحي أقول هذا مرك قارنا اللوقب كلا أتكو ترشمي كرت أو ترانسليت ترى ويكو أقول هاني مرك هاتين اتصالة أنو يعني كي أغنو ويركا يعني وحدو جيدان حقا و يعني و شاشة دي يعني ويركا مرك هاتين حدا دي بيج كأذي كنترول طبعا انت ايكو لي كانسو يعني قرالك هاتين مرك هاتينو سيدا نقلنا اتصالة هان قرالك هادين وسنو قلنا قرالك هادين وسنو قلنا وحنا كسمين كرنا محي يعني قرأ لك إنينو من وحكة بدل كرنا مركا تو سايس كي يعني سايس كي كودين كرنا هديو يا هاي يعني نفرت النوع عيدة إنو بدل كرنا هدي جامد كي إنينو قطي يعني جامد نقونا إنو إنو كنترول كرنا قابك إنو قنا سمركا إنو قو إنو يعني سداس إنو حكو بدل كرنا إيه لكو سمين كرنا تاسنو معنا هاي قو حوي ويركي إنك كنترول إنا قاعد هنا قهينا قاب كينا ربنا كسمين كنا حروف تي أقرار بعدين عوان كدي قرينا كا إنك قاعد قهينا إن قرار كين أنوينينا أما إيرينا أما سايس كنا شبنا كدي قرينا سو كرينا إن كوبي إنتين سينو إن أي نمحي أي نمرك عشر كي مصاوة دي كرنا وإن بدين كرنا sida aynagu jecelnahayna qoda marka dabcan waan arki doonaa qaabkanu isticmaali karno haddaynu u baahno xataa waxaynu soo gelin karnaa mararka qaar sawiraa soo gelin karnaa sidaan yacni aad arkaysa xaggan picture insert badan online bad soo gelin kartaa ama aad ka soo gelin kartaa kombuyuterka aad ka soo qaadi kartaa designkana waa qaabka ugu yaalo qoraalkaaga aad rabto inaad u dhigto oo iyagana qaybo xaggan ay ku yaalaan markaa sidii aad rabtid kari kartaa kalarkii aad isticmaalaysa iyo saad adigu aad rabtay adiga ayaa markaa ka dooran kara qaabka aad rabto fontigana iyagu waa kuwa sida aad rabto ayaad uga dooran kartaa oo waxaad uga bedeli kartaa ka wordki ayaa la saaku arnaa tusaale ka qaadanay inaad qoraalka helay aad ku sameyn karto sida aad rabto delete pasin kartaa oo soo celin kartaa yani siyaabo yani adiga ay ku xirantaa
sida aad yacni u rabto qoraalkaagaas hadhowna dabcan markaad fahanto isticmaalkiisa de wixii aad kulba baahidaad aad rabto inaad ka dhigto qoraalka inaad dileed gareyso inaad soo celiso inaad baas gareyso inaad meel geyso inaad farta yareyso inaad bedesho inaad line hoos waxaas adiga ayaa yacni sameynaya dabcan koorsada markaynu bilowno weerka markaynu qaadanayno iyo powerpoint excelka dabcan waxaa basica qofku inuu yaqaano oo kombyuutarkiisa wax ku qoran karo isticmaali karo aynu koorsadaas u qaadanayno wixii arfaan siiya qofku isagaa sii dhex galaya tusaaleyaal marka la siiyo isagaa qaybo kala raadsanaya tusaale ahaan nimika mararka qaar waxaa sameeya advansiga waxyaabaha kamid a inaad ciwaanka aad ciwaanka oo kale aad xaggan contentis wax la yidhaah aad sameyn karto oo contentis inaad xaggan aada sameyso contentiska markaa waxaa la sameeyaa dee ciwaanka koowaad oo kale ayaa waxaa la odhanayaa tusaale ahaan ict ciwaanka koowaad oo kale bejkii uu ku yaalay ayaa xaggana laguu qorayo bejka serotrio kale ayuu gala ama serotu ama serotrika aada rabto ayuu gala marka hadhow arfansiga markuu qofku barto casharada arfansiga yacni waxaad awood u yeelnaysa inaad aada link isku xidhi karto bejka iyo ciwaanka markaad bejkana uu kusoo dhigo calaamadii clicked ood ku dhufato bejkii ku geeyo automatic ku geeyo marka xataa mararka qaar haddii aad xog badan diyaarinaysa ama report oo kale qaabka aada u diyaarin kartid inaad clicked aad isticmaasho bejkii meesha aada rabid geyn karto marka awoodda uu leeyahay yacni wordku maaha yacni awood sahlan oo books haddaad qorayso ood ku qori kartaa haddaad report qori kartaa yacni waxyaaba badan baad ku qoran kartaa dabcan buugga aad qoreysa noociisa ayuu ku xidhan yahay oo buug kasta yacni laguma qoro laakiin nooca aad rabto buuggaas inuu noqdo iyo adiga ku xidhan tahay laakiin inaad ku qori karto buug ood contentiskiisu sameyn karto aad qofkii markaad u dirsa si fudud uu kusoo heli karo hataa ciwaanka uu bejka uu click u siinayo uu bejkii toos u geenayo ayaa hadan jirta okay marka taasoo kale ayaadaad sameyn kartaa marka kaas waa wordkii examplekiisii waxyaabaynu ku qaban karno inuu badan yahay sidaynu arkayno casharadana bilow baynu ka bilaabi doonaa waxaan fahmaynaa qaabka dee yacni qofku markuu bilow yahay inuu furo bejkii seefgareysan karo waxaas haduu qofku intaa hayana inuu casharada kale inuu toos hadhow u qaata ay noqonaysa oo basica marka qofkii yaqaano uma baahna inuu ku celiyo laakiin wixii arfaansiya daqasi sare inuu la socdo ay noqonaysa dulaalaad ayaanu sii wadnaa casharka xagga waxaa noo yaala soo kale kaas wuxuu ahaa wordkii tusaalaha kale inuu qaadanayno waxaa ka mid a tusaaleen inoogu jiri karaa excelka excel ayaa isna inoogu jiri karaa marka excelka isaguna wuxuu kuka duwan yahay wuxuu kuka duwan yahay word processor wuxuu kuka duwan yahay wuxuu ka duwanyahay wax kale maaha isagu gebi ahaanbu waa calculations iyo waxyaabaas u qabtaa iyo datada inuu analyse u sameeyo data entry-ga adduunka lagu shaqeeyana waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a excelka oo waa powerful xagga marka laga eegayo data analyse-ka ee la joogo xagga marka tusaaleeno fudud haddii aan siiyo cumar cismaan oo kale ee xaggii noo yaala markaa dabcan cumar cismaan waa magac ardayba kasoo qadimaya magaca ardayga markaad rabto inaad aad yacni aad liiskii sameysaada nagu sameynaysaa sayn noogu fududaato magacaan badan ma qorayna inagu baxkan koobile sida magaciisu ma koobi karana marka excelka waxyaaba ku fiican inaad wixii hawshu ku fudaydin karo tusaale ahaan itixaan oo kale ayaanu eegana inuu xaggan uu qofku galay ama inu waxay noqon kartaa xataa bil lacag uu qaadanayo kale ayaa noqon kartaa ama itixaanba noqon kartaa
كانت حنكة اكسامبل كيس فضية كاس بنا قد تجاوي لنا مكا هدي هذا ربطة تصال هان سوق كيسي حسابتا يعني كلية هل قاعدة ايات حقا كوغرسا ايكوال بدك بلاوسا وحد هذا السم يعني بريكت بدك فريسا وحد قلني ساين حقا وسلكا يو مجيسة قلني ساين سلكا مركا اتشوكتوا بي ون صوتا لين كان غورا و ون بي دي نو اتشوكتا لين كان سو دي هنا و ون مركا بي ون باتشوكتا بي ون ايات كبلا و مركا بي ون علامة انو نو سارو دو شيطان اف ون اي نو كوتشينينا مركا علامة ساسو سكو غود حريا بريكت كتسو حريسا كلوس مركا واحد سينسا انتر بات سينسا مركا وكشقينيا سفود هذه يوم بين هذا يعني كالكولاتر استعمالنا وحكر استعمالنا تحان كده تدي بحان جلسي سفود بانك كهلا سامحي سوقينتي أرتجع تحان كيس أنتي وكان أي حاجة وحنو يعني 56 أرتكلوه تصالحان and 65 44 تحان كيس سلام واقن كوكلا حكى سنن نو يلا وياي حقنا دان وحنو يالا 77 حقا وحنو يالا 88 وحنو يالا 36 بسوقات حقا وحنو يالا 76 حقا وحنو يالا 77 وارتكالة برها كوكالة انو حقا يعني انو قلين كرنا اوكي كوكالة انو قلين كرنا او ارتيا يعني ماش كبر الحين كنا اتحان دودي بس ده حنا توصلين يوسينيا مركز ده بس عطاي قاعدة دينا مركز لين ديبو قرط وما بعني مع استعمال سهندل كاي بس استعمال سهندل كاي أحب شد علامة دينا بلاس ميكا عطاي وين لكن مركز ساي رأي رانس مركز علامة توصل نقطة كليك عياتينا سعادة قوية عيات شيء ده marka ardayda ilaa ardayga kugu dambeeyay ayad gaarsiinaysaa calaamada oo hoos badu jeedaysaa marka saa u jeedo waxa dhacaya in automatic uu kaga wada shaqeeyo imtixaanka ardayda uu soo geeyo natiijadii marka xujada ardayda imtixaanka xagga waxba natiijo uma noqonin saadirsi 0 uu qoda dhiga laakiin ardayda kale u buuxnay imtixaankooda waxa jeedaa inuu nooga shaqeeyo oo jawaabtii soo geeyo resultigii uu si fudud nugu siiyo marka tan loo ma isticmaalo laakiin waxa tusaale ugu fudud ee aan ku soo qaadanayno excel ka ina calculation iska lagu sameeyo and what the hint la galiyo chart si waxyaabaha sameeyna lagu sawiro xogtiyo dhameystir report fiican ayaa soo gudbin karta oo sagba report ma loo isticmaalo inaad ku soo gudbiso oo word ka kaliya loo ma isticmaalo marka saas ayuu and powerful yahay in excel ka فحنا كلو حنوشينا وحنو يالا and excel كي أونو أرجنا وحنو لسه على database database يسوينا أول جزء حوينا تين حقتي أنت تكو كيدسو و database كي وكاجر دي وح and ديار سنة معقولة سيفوتنا أت حقك دوسو عشان كتير okay and queries وحنا دوسو على يبدين كتر داتا تسأل هان واحد بدين كتاين و ريبورت كو سو سارو ريبورت كا سو حكا بنا كون كرا ان داد كيو قدن بي داتا بيس كلا قلي بيش يو قدن بيس يمسو غف بان يعني داتا بيس كلا نو كلا نو سو سار بنا مركا واحد استعمال كرا يعني شركة ده اي ادو استعمال كرا داتا بيس يسو بتاع وحلا معامل يعني داد بدا مركا شركة داد بدا معاميش يدو ايتاي اي ادريس كي وبان تليفون كيسي يعني انه لعكتي بحين وقتي وحيا باس اد بدات بيس كو استعمالا يعني قف كنا كاما هلا بين مركا مركا سيفو دات بيس كما كاس استعمال سو قف بادو تري كرتا قف باد كدي ليد كرين كرتا ماشي كبحي وحبات كبدل كرتا ما خلطني وحيا باس سيفو دات كو بدل كرتا نمبر خلطني وحيا باس سيفو يعني وحيا باس ودن دات بيس كالو بيناتا او فعلا شرنمی که حفیصه دیو شرکه دیو حاس اسکه یاله ای بدن
waxa yareenka oo database-ka oo si sax loo isticmaalo ayaa yareen karaa. Haddii dowladda hoosetahay, haddii ay tahay xafiisyo kale oo shirkada awoodda database-ka haddii ay fahmaan oo aada u isticmaalaan, waxay yareynayaan faylal badan iyo waraaqo badan ayaa yaraanaya oo isticmaalkoogu intii horumayna si keer loo isticmaalaya. Sidoo kale khaladaadka yaraanaya. Waxaa la heli karaa sidoo kale warbixin fudud ayaa la heli karaa. Marka database isaga waynu arki doonaa oo database inta badan waxa u baahan inuu datadii ku diyaarsan tahay, data aad geliso, su-aalaad weydiinayso, aynu isla aragno, taasna waynu arkanaa. Marka application programmers-ku awooddooda waynu ujeednaa iyo sida ay taskiga loogu talagalay, hawsha loogu talagalay ay sida ugu fiican u qabanayaan. Marka insha allah waxaan sameynaa xaggaas aynu kasii wadnaa casharkeena, waxaanu sharixi doonaa tusaalayaasha kale oo applicationada kale ay ka mid yihiin, ayaanu qaar kasoo qaadanaa tusaalayaal haddii la dhaafto. Marka casharkeenu xagga inoogu jooga maanta, midna sameeyay inaad soo daabacataan bejka 13-aad ilaa iyo 30-aad 7-aadka haddii la dhaafto, inaad ku dhiganaa ayaan rabnaa ood si fiican u fahataan wixii su-aalana WhatsApp-ka, Telegram-ka, YouTube-ka kumid waxaad doontiin kusoo dirtaan si live-na lagaaga jawaabo oo soo gali karto live-ka. Jadwalkana aynu wax ka bedelnaa duulaanaa maalmaha live-ka aynu ku jirno. Dabcan time-ka aad fariigatiin aad ku bees gareysaan oo dhowrkii qof isku waqtiya ay waqti soo gali karaan wixii su-aala aan live-ka ku weydiin karaa duulaanaa. Kasasi nusku wagaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.